Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada Sahan Technology. Wa walaalkeen Aftah Yusuf mar kale iyo muqaal cusub. Maanta muqaalkeenan waxaan ka hadli doonaa sida loo sameeyo login form. Waxaan ku gudbin jirnay maamulaanba qaybteeni programming-ka inagoo isticmaalayna luqadda programming language-ka loo yaqaan C#. Project-ka aan horay u bilaabnay inagoo horay soo sameynay iyo wax loo yaqaan splash form. Waxaan insha Allah maanta ku xigsan doonaa wax loo yaqaan login form. Waxaan isku dayaynaa inaan wadno aan dhammaystirno insha Allah project-kan barbilow ilaa bar dhammaad. Insha Allah maanta waxaan ku xigsiinaynaa wax loo yaqaano login form. Daaqadan login form waxa weeye waa meesha lagu talagalay tusaale ahaan in qaybtii qofku xaggii ka galay userku inuu ka galo, tusaale username iyo password ku galo, qaybtii noo galanaysa weeye. Marka waxaan sameynaynaa inaan xaggii insha Allah kasii wadno isku dayaynaa. Tamaaya and visual studio igu waa tii marka runtii asxaab badan waxay maanta yar ka raasanayaan muuqaalka inuu dheeraado salaam mar walba aad maartay muuqaalku u dheeraado anuuna intaan hadlayo salaam wax laga yaabo inaa wax badan ka faa'iido marka ka raasanayaan haduu muuqaalku u dheeraado laakiin waxa waa cilmi aad doonaysaa inaad kororsato marka waxa wanaagsan mar walba inaad wax kala dhexbaxdo intaan maartan muqaalka daawanayso ay ku wanaagsan tusaale ahaan maarta muqaal 5 minit ah ama iyo muqaal 10 minit ah waxa yaaba wax difference ama imaga kan 5 minit ah wax ka badan inuu kan kale 10 minit kaga hadlayo laga yaaba marka waxa wanaagsan mar walba in Soomaaliyeen mar walba wax yar koobaan jecel yihiin marka waxa wanaagsan insha Allah inaad adkeed karaan muqaalka haduu kugu dheeraado horta first waa markii ugu horeysay SQL intaan ku gali jirnaa casharada ayaa soo kicino marka waxaan sameysanaa wax loo yaqaan database
database-kayna waxaan isticmaali doonaa ilaa intan insha Allah aan project-kayna shaqada ka dhameystiri doono marka project-kayna waxaan u baahanahay oo kale simple project simple project baan soo bixinay marka database name-ka haga ku qoraysa marka okay baa leedahay marka marka database-ku waxa soo sameeyay sidii marka leedahay marka refresh baa leedahay oo waxaan ugu soo galay simple project tan waxa leedahay marka calaamada plus ta taabanaysa tan waxa sameeyaysa table keyboard sameeyaysa marka waxa leedahay double right click baa taabanaysa table-ka new baa leedahay marka table-ka ka sii dooranaysa marka table keyboard marka lagu create gareynayo tan waxa leenahay marka imanka table-kan sameeyna waa keenay login-ka marka waxaan nagu baahan laba mid aan ina username iyo password-ka xagan ku xadino waxa leenahay keen hore username binoo yahay ka karaan noo yahay password marka waxaan username ku data type-kiisa waxaan ka dhigaynaa faraana kale farkar ama in farkar oo kale salaam data type-kiisa qaybada kala duwan insha Allah waa muqaal baan ka hadli doonaa password soo kalena waxaan ka dhigaynaa salaam oo kale password ku number si uu qoraal isku jiro may be uu noqon karaa kohlan hay infarkar oo noo oo database infarkar banka dhigan marka infarkar ku hayo salaan waa number iyo qoraal isku jiro marka uu qaadanaya gaagana waxa naga dhigaysa national blood bank inuu wadi exam ka leeyahay control s wallaha marka waka ama ka taranto table magaciisa uu bixinayo saax leedahay long form binoo yahay kan wakeeni log marka iska soo xid waxa hagaan waxa ugu jira table key login marka hagaan waxa leedahay edit top 200 rows walada marka marka hagaan waxa gelinaysa username kaagi password kaagi su'aal waxa leenahay admin baa leenahay password username kaynu kan waxa leenahay 1234 tan marka password kaynu waa 1234 username kaynu waa admin already ma soo sameeyay database keenii aan ku noqono system keenii marka haddii soo sameeyaan insha Allah and database connection key waa current first as soo sameeyaysa haga ugu sarreysa tagaysa marka waxa leedahay using system.data.sql client inta marka soo sameeyso hadaanu intaas aan lahayn system kaagu kuma shaqeynayo marka ina xagga sare kaga soo xidhaa marka in waxa sabaysana marka database connection key waxa jirta marka database connection ka waxa jirta ina connection key button ka ku haya login keenada adigu ku dhex sameeyso yeynaa qaybta initial-ka xagaar initialize component-ka hoostada ku qorto marka inuu waxa ku qorayna xagaa button-ka login-ka dhexdiisa ku qorayna marka code-ka marka inuu code-ka wax ku dhex qorayna button-ka login-ka marka login-ka hoostiisa ayaa leedahay marka inaad xagaa nooga sameeyso private void private void marka qorto waxa leedahay login marka inoo soo tan marka qoyskii noo soo sameeyo marka private void kaas wuxuu noo haynaa data marti connection key wuxuu marti dhamaan function key noo qabanayo dhanba marka wax leenahay private void ka xagaa login key noo gali marka already waa in login key noo soo qabsaday marka tan waxa leenahay tan inta aad noqday marka uu soo socdo marka password ka login ka noo haya marka kaasan xaga gashanayna in code keenay xaga mad qoreyna marka waxa leenahay sql connection oo noo con equal new sql connection inta markaad qorto waxa leedahay
labada device maartay double quote key qorfro ka xalayda xaga server key xalayda server equal localhost marka database name key waa key in server in chicken no ha localhost localhost waa leedahay marka then xalayday hadana xalayna database marka database key muxuu noo ha xalayna database key equal waana database key aan soo qaadana marka ee database keenay wuxuu noo login form marka inoo soo qabiyeysaan oo wax error marka inoo imanba hagaay noo sii daa marka inta marka traad wax leedahay integrated security equal true inta markaas ma isti markay noo soo xig database connection keenay inta markaa qorno waxaan leenahay SQL data editor keenay ma new yeelina han salaano kala waxaan la baxaynaa SDA baan la baxaynaa soo gaabnaa SDA ee SQL data editor waxaan la baxnaa waxaan leenahay markaa wax leedahay is equal new SQL data adapter qoyskeenii noo fur wax leedahay marka laba double quotes key down fro hala select count marka wax leedahay qoys xaga ka furo xaga wax gelisa xidig ta kelimada marka inta geliso wax leedahay from waxa qorisa marka meesha la keenay marka meesha la keenay muxuu ahayd wax jeedaa table ka la keenay marka hore waxaan soo sheegney oh sorry waxaan soo khaladnay xaga and login form key in database kuna maaha table kuna ha han leena marka in xaga inoo ugu bedel simple project buu noo ahaa database keyni sorry halka san soo khalanay han leena xaga marka database keyni inoo bedel oo aha simple xaga noo leena marka wax noo yahay table keyni aan gelinay marka table keyni inta kuna ha han leena rename kuna soo qad copy form lakin table cast log from by lakin tamar ka qorto xalada where username ka ugu yahay oo lamid yahay where username ka ugu lamid yahay equal xalada marka single quote double quote marka inta qorto xalada plus marka xalada wax lamid yahay txt username.txt ana wax lamid yahay daatida ama quraan ku dhex jira wax la mid tahay waxaan sleekaysiina marka aan siinana tagaspogas iyo muxuu ahaa username ka inoo ahaa xagga database marka labada aan siinana marka wax leedahay plus single and double xalada aan marka wax leedahay double quote ka horsi single de aan and password kunola mid yahay equal gal underscore plus txt password marka txt marka halada plus ba leedahay and marka plus marka traado leedahay labada noo sameeyay codes na single dhexdeeda marka wax leedahay inta marka qorto waxa kad bad leedahay hakad marka connection keenay oo ahaa inoo ahaa con aan la baxnay oo con usoo gaabinay marka xagga baan kaynoo soo xiraa gaasna inta marka soo qorno wax leenahay aga data table when we are in a table oo lama tahay marka edit ban lexin marka variable ka magaca soo baxna horeen iyo variable ku soo aragnay waxaan leenahay new annual mitay new data table ka soo soo xidhaada iyada ka xigeerna sda oo ina sql data adapter key leena dot fill marka qoys furo marka hal marka gelinaysa dt oo data table kino gaas ka soo xiro marka waxaan leenahay marka xaga marino waxaan leenahay connection kino oo yeerna waxaan leenahay ko con kan xinoola mid yahay dot open waa inoo furnaada marka hore tan waxaan nusaxid inay waxaan isticmaalnaa if condition key xalayna if
DT the trolls halena marka qoyska nofo kan nofo halena 00 nogali halena 0 dot string halena marka marka no soo xid tan wax halena plus plus en halena yakle halena plus plus marka no halena double quote nogali 1 marka xaqinaba marka marka wax halena marka qoys nofo halka marka marayno waxaan leena marka qoyska marka furano marka wax la soo galinayo daaqad cusub marka xaq waxa sameysan ma inaan splash font doorano magacayn project-ga right click dhe marka add dhe marka ka baadi window form ka soo dooro marka daaqadaynu waxi change marka aan try login arna gudiga log marka waxaan leenahay magaranaysa in daaqada su'aalaha aan ku xusiin marka aan sa dashboard ama main form oo kale marka dashboard baan u la baxnay no blaari oo kale taqadina taas ay no soo baxsan marka taas ay naga xidho allo form key ni inta ma xaleena waxaan u yelinaa ka xaleena this dot hide marka yaani kan already markuu no soo hubiyo in password-keeni uu aan oo dhan saxan yahay kan naga qari marka xaleen marka this dot hide marka waxaan u yelinaa taqadini taqadina waxaan u hayd dashboard bay no hayd marka ss baan la baxnaa tsaraana kare in aanan taayo leedahay new dashboard welmitan no soo xiliyadan waxaan new dashboard inaga soo xil marka waxaan u yeelinaa sst oo variable key dashboard kan noo ay halaynay this dot show ka no soo xiliisagan ka imka inta markaan qorano waxaan ku xiranaa xagga message box baan ku xiranaa inaan isticmaalnaa hadduu intaas oo password ku khaldayay su'aalano kale oo password ku khaldayay message kan noo soo saar marka waxaan leenahay else baan isticmaalnaa marka aan leenahay and message box baan u yeernaa that show waxaan leenahay xaggan qoraalkiisa soo gelinaa inta marka qorno halada waxaan leenahay fadlan hubi fadlan waa khalad dib u hubi waxaan leenahay markaa message ka san leenahay message fadlan waa khalad dib u hubi hubi gelinaa marka inta qorno waxaan leenahay hakad ba leenahay calaamadii double quotes kan qoronna marka message kan wuxuu yahay baa ku majinna message kan inuu yahay error inta ma qorno qorno waxaan leenahay hakad waxaan leenahay message box button dot okay ba leenahay inta marka waxaan leenahay hadana message box icon ka sorry message box icon ka halena dot error marka intaas uu niga dhan yahay halena marka iska soo xid waa ka dhamaantay way noo saxayay marka xubinna inuu maartay noo saxayay marka uu noo qaatay network connection key uu xino dhan noo saxayay baan dib u hubinna imi ku waka marka daaqada markan login orano waxaan soo saaraya daaqada kale ah dashboard ma dashboard kan ma sha Allah bal isagana xaq soo dhiganayna in start position kiisu wax ka dhiganayna main center screen kiisu wax soo dhiganayna along phone key no fila ay no noha center screen ka no soo fikire no soo rangare marka